إنا كان حنوك مدي إنتي لك مدي إمسا سنة مدي إنتي لك بحنوك هاي سيان روح حساب تمام علي دي مدي دو حنوك وقف كانوا قبي سلاتي روتي سؤال يرو فضو بأي سيسي ودقا كو سابسن وعي سلاحي دو قرانيا لكن مركي أنا عقبت يقول نقطوني أنا أقول لك أشواي سلاتي واحد يقول تلي هويو إنا كان سلاتي هو نضع لها سنتكي هو نلا سنتكي هو نلا أيال هلا أيال هلا وعي وسنتكي هو نلا حرب كوب العام هو نادي بس فهمه ده مرك أنا مرك بسم الله أنا ها سنت هو نلا إلى يوم روتي أنا وعن معلي مرك أما جرينا يجي أما خبرتك هاي استي أما مقلية متش أيه إنا بقى قعدت تاكتي إلى تمرك قعدت تاكتي أي أي من قرر الساعين أي أي تري جتور أنا ودبو مبهري دبو حين قري دبو مبهني عتك هاجم مبهني وحكي لك هاجم مبهني وحوي كلية وحق دوريا إن معني عاوي في الصحن ويا أبا فاملي جاي جات شوقي ميراهن إن كارك عبي وانكو في الصحن يوتشوقي وحوي معني ملفوق بلاك هنا إن مركوال أنا مو بديوري ما فاملي جاي قوم ما قالوا تجيو سيتلمي مد كلي لكن وحوي يدد بلاد وارو نهو وحوي وحنو وحوي إن اللعبة ماشي نقايته لا لبت كبتي سوى لبحة أنا جن هورفرد أنا سير على سوهرفرد نبأ نهورفرد سوهرفرد شغالها هن كلا سكاترين ناس كأي ذكى سبيورات كأي ذكى ناس فوقة يقارك راح تأنا دوب تاك تاكل نكمل دريمي كبت لبحي كبتي مبارك لبحي يوسا وقص لي وحوي جار وهتنق هذه أو قعدتي سير قد كيس سكارين ما قرنا يوم وحوي وحبا كور هلاي كبتي انت حوجي صوصو تورب انا قال كاشف كيس غرفت لابتي غرفتي روتي وحوي ان وحن دريمي عليس وين حق النقص كابل مركا دريمي مخاي لي دي نكرو ويغو دوا كبتنا رونتي كب وحي هي ما ركتي عليس لي ميسان بين هي انغا مركا سومالي اهان ان انغا دقهكينا با اسكا ما غرانسا اه كل دقان ادق او اسكا كومبليكيت لا او وحوي ان انا عاورين ان دد فر بدن او أبل شدة كوادا نقول رنتي مركا واحد لقيا بقفك يساق أو حنوك يبلبلو يهاي إن مركرنا سا مركا وحوي دعاية لقو فرو إن مركرنا سا معني حتى لون حريص وايو لين هذا وسيري لسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تونا أحسن دا وضيال كسر دوادا برنامج كي حل دارا وآلا ما أنو كأجنو دعدوني كلا حديد أرمه بالشدة برنامج كمان توه حمرتنا وقع دكتور آدم أحمد داهر أو كم إذا دكاتير تواوين الدجانة الصومالية جارهانا الصومالي لان كشقيا حنون كمان كأمرديميركا سالله يقام sidoo kale dr aadan waa gudoomiyaha ururka dalada mankab oo ka shaqeeya daweynta dadka ee manka ka xanuunsanaya ama xanuunada dhimirka la xiriira dr aadan wuxuu ka soo shaqeeyay deegaanada Soomaalida intooda badan laakiin inta badan fadhigiisu waa magaalada Hargeysa waxaanu la kulmay doktorku dhacdooyin badan oo la xiriira dadka xanuunsanaya dhinaca amaanka ka xanuunsanaya dhibaatooyinka ku gadaaman waxyaabaha ugu badan ee keena xanuunkan iyo sidoo kale sida dadkaasi loola dhaqmayo ama loola tacaalayo aad baad mahadsantahay doktor muddo dheer baad ka shaqeynaysay xanuunkan ee maanka ama dadka dhimirka wax ka qaba ee miirkoodi aanu joogin
sida loola tacaalo sida loo daweeyo sida dadku la dhaqmayaan dhacdooyinka ku gadaaman xanuunka waxyaabaha ugu badan ee keena bal ugu horeey warbixin naga sii deegaanada Soomaalida xanuunkan sidoo ku yahay ee waa runta oo muddo dheer oo 10 sano ka badan ayaan ka shaqeynayay ama ku hawlanaa ka shaqeynta iyo la tacaalida iyo daaweynta dadkan ka xanuunsanaya maanka ee runtii dhul badan oo deegaamada Soomaalida ka mid ah ee nawaan ka shaqeeyay hawgu badnaato ee dee Soomaaliland ee waan ka shaqeeyay muddo dhowr 10 sano ayaan ka shaqeynayay marka ee dee runtii waan ka hayaa oo dee xog waay aragnimo iyo intii aan ka shaqeeyay waxa aan arkay waan ka hayaa laakiin runtii ee dee ma jirto xog ururin ama dhaatar ama dheeyta rasmi ah oo runtii dee si cilmiyan loo diyaariyay taasoo inoo iftiiminaysa ama inoo sheegaysa sida uu magaranaysa uu ku kala gobol ku kala yahay laakiin waxa kaliya ku sheegi karaa waxa weeye in xanuunkaasu imiga ka mid yahay xanuunada sida aadka u kordhaya ee u faafaya oo macnihii runtii tirada dadka uu asiibaya ay markaa ay bilba bisha ka dambeysa ay soo kordhiyo intaasun baan anigu waa arrin ahaan ku sheegi karaa waxyaabaha keena maxaad nagala wadaagi kartaa runtii waa su'aal wanaagsan inta aan su'aashaada u gelin waxaan horta runtii bulshada aan macnihii ugu iftiiminaya anigu uga faa'iideynaya barnaamijkan xanuunadanu runtii xanuunkan waa xanuuno ka mid ah xanuunadan ama la mid ah xanuunadan ku dhaca qofka bini'aadamka marka horta waxa weeye waa sida xanuunada kale loo daweeyo ee qofku markuu hargab ku dhaco ama qufac ku dhaco ama oofi ku dhacdo uu dhakhtarku u daweeyo sida xanuunada kale loo daweeyo baa loo daweeyaa sida xanuunadaasu ay dhakhaatiir ku takhasustay u leeyihiin bay u leeyihiin markaan usoo noqono su'aashaadi oo runtii aa su'aal aad u fiican waxyaalaha keena runtii way farabadan yihiin xanuunkan oo waa qaybo kala duwan bay u qaybsami karaan xanuunadan waxa weeye horta guud ahaan waxaa keena waxa la yidhaahda biopsychosocial factor wax macnihii waxa weeye qayb biological ah oo ama xanuun qofka ku dhacay ama waxa weeye buro meel ka soo baxday ama qofka oo hidaba ah jiin waaysaho hido qofku reero macnihii ama dad ee waxa weeye faamiliya laga yaabo inay hido leeyihiin waa ka mid waxa kaloo keeni karaa waxyaala social ah oo social ah oo macnihii bulshada ka iman kara sida maaragtay dagaalada oo kale oo dad badani ma garanaysa hadii dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha dhacay intay ku stress garoobaan oo macnihii duruufo iyo waxyaalo ma garanaysa ay la kulmaan u adkaysa waayo oo markaa iyaga laftooduna xanuunadii markaa miirkooda iska bedelo waxaa ka mid ah qofka oo mathalan si accidentally hadii mathalan cid qof uu jeclaaday oo kale ma garanaysa u waaya ama u dhinta taasoo si lama filaana u dhinta oo markaa waxa weeye la kala yaabo qofkaasina inuu markaa xaalad caafimaad oo xagga dhimirka a galo waxaa kaloo ka mid a qofka oo duruufo shaqo la-aaneed ku dhacdo oo muddo fakara oo isaga laftiisu markaa isna la kulmi kara xaalada caafimaad burburka khilaafka qoyska arrimaha qoysku iyaguna qayb bay ka yihiin runtii family problemka ama burburka qoyska qayb bay ka yihiino waa qaybaha aan kuu sheegayay ee dhibaatooyinka bini'aadamku ama man-made disasterska ayay qayb bay ka yihiin oo inta badan waxaanu aragnaa marka mathalan reeraha macnihii qoysaska burbura inta ugu badan waxay saameysaa caruurta oo runtii caruur fara badan oo aan ma garanaysaa naloo keeno marka aad wareysigii historigii aad dubu qaaday aad dubu raacdo waxaad ogaanaysaa inay kasoo jeedaan faamiliye markaa burburay markaa waa qayb bay ka yihiin kolley burburka qoysku qayb buu ka yahay in xanuunadanu ay markaa qofka ay asiibaan way qaybaha ama noocyada doctora uu leeyahay maxaa ka mid a guud ahaan horta dee waxa weeye waxaa laga yaabaa dee af soomaali ahaan in ma garanaysaa dee xilliyada xanuunada ama termologica loo isticmaala qaar in af soomaali ba markaa aan loo helaynin marka haddaan si guud usoo koobo
حنون نظن أم حنون نظن مانكو قيبي سوا حكم إذا حنون نوكو دعاء شعور تقفك شعور تقفك درينك أول هذا مود صدرس إن وحكم إذا قيب لهذا سيكوتيك لصدر أو أه قيب ستو سو سامي سا عقلقي iyo magaranaysa in aqligi iyo garaadki qofka waxa kamida qayb leeyahay anxiety disorders oo ah had iyo jeer marka saameeyso marka waxa weeyo qofka in dareenkiisi oo qofkii oo baqaya oo kuuraya yaan leega tagin yaan leega bixin qofkii oo magaranaysa aan bulshada hor iman karin oo aan wax jeedin karaynin in qofkii oo magaranaysa waxa weeyaa dilaa imtixaan baa laga qaadaya laga yaabo inuu anxiety noqdo oo in marka aan fariiro marka qayb aan fariiro oo kale af Soomaaliyeed ugu dhaw ayaa kamida waxa kamida qaybo in la yiraahdo semi-semisius disorders qaybo marka la xiriiro ama ay keenaan waxyaalaha balwadaha kala duwan ee qofka bilaadanka isticmaalo ama xashishada noqoto haroween ha noqoto khamri ha noqoto qaadka oo waxa weeye imka laftiisa isaguna qayb ka mid ah in macni waxa weeye imka lafteeda qayb weyn ka ah ha noqoto qaybahaas uu marka guud ahaan aynu oran karno way u qaybsamaan waxa kale oo ka mid ah iyaguna qaybo la xiriirda marka in daada iyo wax oo marka waxa weeye qofkii de xanuun xagga maanka ku imanayo taasoo ay ku keentay daada oo macni daadiisu weynatay xaalada sunayna way qayb ka mid khalqal haga aqligi khalqal haga aqligi ku imkar ah way dadku bay kala nugul yihiin xanuunka marka kolka daadooda leeyeen wallahi marka daahan in la yiraahdo in lama oro karo way u kala nugul yihiin lama oro karo daadaasu in qasbiyan daad aan kaasi way u nugushahay laakiin de waxa weeye waxa ku xiran tahay qofka duruufihiisa iyo cidda uu la nool yahay iyo marka xanuunku asiibayo ama uu ku bilaabmayo iyo sida qofka loola tacaalo ama cidda la nool ayaa laga yaabaa inay hadhow nuglaantiisa iyo adkaysigiisa magaranaysa ay saameyso waxa laga yaabaa qofka hadii marka xanuunku bilow ku yahay hadii la fahmo oo la garto oo loo geeyo marka dhaqaatiir ku haboon isla markaa bulshada uu la nool yahay ama family-ga uu la nool yahayna ay support gareeyaan in marka qofki si yar oo fudud marka xanuun ku qabto si yar fudud uga in uga bogsado ah deegaanada Soomaalida waad martay kala duwan dad baad ku soo dhaweysay dad meey ku kala duwayeen deegaanada Soomaalida in maxalan deegaanada ka turksan oo kale dabeecadda dadka xanuun san meey kala duwayeen in way kala in runtii Soomaalidu inteeda badan waa isku wada dabeecad oo waxaan ku leeydeed farqi weyn oo xagga dabeecadaha ee Soomaalidu ma dhaxeeyaan laakiin waxaad oran kartaa kulay in waad ka dareemaysaa dadka qaar macni gobolada laftooda dadkoodu way kala yaraa ama shucuur ahaan ama dareen ahaan ama way kala yara duwan yihiin marka qofkii xanuunsanayna waxaad sunaysaa dabeecadii gobolka ama dabeecadii dadka uu la nool yahay uu la yara xanuunsaday marka iyada laftooda waad ka dareemaysaa in xuriir bay la yaraan kartaa runtii oo waxyaalo way ka soo mari karaan aan gobol kale ka soo marin way siyaabaha loola tacaalo ama u daweysa had naga la wadaag runtii waa su'aal wanaagsan in siyaalaha loo daweeyaa dee waxa weeye san hore kugu sheegay waa xanuun xanuunada kamida marka sidaa dee xanuunada kale loola tacaalo un baa loola tacaala sidaa xanuunada kale loo daweeyaa un baa loo daweeyaa marka waxa weeye uun qofkii marka ugu horeysa ee dee in lagu arko xanuunki waxa haboon in een loo geeyay dhaqtar anaga runtii imaka een dhib badan ba ka jirta xagga xanuunadan maanka sida Soomaalidu ula macaamisho oo qofku marka uu xanuunadan maanka ay dareemaan Soomaalidu waxa laga yaabaa inay meelo badan ku soo wareejiyaan oo culimo badan u geeyaan dhaqan ma garanaysa dad xataa ma garanaysa in kala u geeyaan kolba ilaa sheekh baa loo geeyay halkaa la geeyay islaam halkaa la geeyay oo halkaa la geeyay qofkii oo marka xaaladiisa ay sii xumaatay oo muddo xanuun ka hayay ayaa marka dambe laga yaabaa in ilaahay waa khatar kana aanu kula quusano taasoo runtii dee aad arkayso ah in fahamka guud ee aanu ka haysanaa uu aad u hooseeyo oo ay tahay marka runtii in marka xanuunkan lagu arko ee uu bilow yahay in loo geeyo oo loola cararo marka dhaqtarkii ku habboonaa sida loo daweeyana dee waxa weeye waxay noqonaysaa oo aanu u daweyna waxa weeye sida xanuunada loo daweeyo qofkii in la wareysto
xanuunki si war report fiican laga qaado isaga qofka korta la wareesto eelkiisa la wareesto kadibna marka xanuunkiisa marka waxa uu noqdo dawadiisa ku haboonayd ee loo qoro maxay ilaa isaga laftiisa waa intaas oo xanuun weey intaas oo kuna xanuun weey oo kala duwan oo de xanuunka dhimirka dhimir uu maaha laakiin kala duwan weey saad sheegtay wacyi badan ama warbixin badan dadku kama haysta oo imaka mar wadaad loo geeyo iyo dadku la daala dhacaya siyaabaha imaka dadka ku daawanaya aad ugu sheegi karto oo dadka ay la soo daristaan arimahaas ee ugu dhow iyo waxyaabaha lagu xallinayo talaabooyinka la qaadayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay maxaa kamid ah runti anigoo jaans kor uga faa'iideysanaya bulshada ama dadweynaha daawanaya waxaan kula talin lahaa in horta marka ugu hore ay ogaadaan xanuunkani inuu yahay xanuun la mid ah xanuunada kale inuu leeyahay dhaqaatiir la mid ah dhaqaatiirta kale in waliba xilligan xaadirka ah in magaynaga Soomaaliland ama Soomaaliyaba in marka ay jiraan dhaqaatiir badan oo ku takhasustay in dawo badan oo casri ah oo dawada adduunka laga isticmaalo uu leeyahay marka waxaan kula talin lahaa in marka ugu horeysa ee ay arkaan qofkii in isbeddel ku yimi Soomaalidu hadda jira waxa ku leeyahay qofkii isbeddel baa ku yimi marka markay arkaan in qofkan isbeddel ku yimi ama xaqii hordada ama xaqii dabeecadda ama xaqii shaqada ama xaqii macaamilkii dadkii uu la noolaa ay ku arkaan inay markaba geeyaan deegaanka ay joogaan dhaqtarka ugu haboon ee xanuunadan maanka ah si marka ay noqoto in qofkii hore loogu daweeyo maxaa yeelay waanu aragnay dad badan oo waxa weeye la soo warwareejiyay ama macni la soo daaliyay oo mar dambe ay daweyntiisa muddo iyo dhib badan ay nagala kulantay marka waxaan ku talin lahaa inay hore ugu geeyaan marka dhaqtarka ku haboon ee deegaanka ay joogaan meelaha qaar baa jirta sida dawo dhaqameed la yiraahdo waa la siinayaa waa la naaxinayaa meel cilaashil arrimaha ka warraya wallaahi qofka haddaan dawoodeedii la garanayn sidee loo daweynayaa wallaahi way adag tahay qofka haddii aan dawadiisiba la garanaynin in la daweeya laakiin waxa weeye dee cilaashiyadu waa ishii u gaara xanuunkan iyo dawadiisii dhaqtarkiisu la waa gaar marka waxa weeye cilaajku dee horta cilaajku horta oregan cilaaj la yidhaaha waa er carabiya waa daaweyn horta macnihii waa faham khalada baynu ka haysanaa soomaalidu laakiin waxa weye halkaa cilaaj baa laga furay cilaaj lagama furina waa goob daweyd eriguna waa daweyn weeye oo waxa weeye alwaqaayatu khayrun min alcilaaj waxa weeye marka waa daaweyn marka waxa weeye dee waxa weeye soomaalida labaa iska gala inta badan iska soo dhex gala oo waxa weye xanuunadii jinka iyo isha iyo caawrida iyo waxyaalahaasoo dee ah waxyaalo shareecadu inoo sheegtay oo jira iyo xanuunadii dhimirka iska gala kuwaasaa iska gala marka kuwaas kala saari la-aanta aanay soomaalidi kala saari karaynin dad badan oo ka midi ayaa waxaa dhacaysa in kolba sheekh loo geeyo oo kolba loo geeyo laakiin simbali qofka haddii ay hayaan xanuunadan markaa waxa weeye isha iyo jinka iyo xanuun dee marka waxyaalihii shareecadeenu inoo jiidaysay ee maathuuraadka ahaa iyo adkaartii lagu akhriyo ilaahay iyo rasuulkiisa ugu talagaleen markaba uu bogsadaa oo wuu bogsanayaa oo waxa weeye aayadii saxirka marka lagu akhriyo wuu bogsanayaa aayadii jinka marka lagu akhriyo wuu bogsanayaa laakiin qofkii oo isooshafreynaya ama xanuun maana haddii kun adkaar lagu akhriyo oo waxa intaasoo sheekh loo geeyo dee waxa laga yaaba qofkii inuu daawo u baahan yahay oo dhaqtar u baahay oo baaritaan u baahan yahay marka waa kaaka ay dhibta badan kala kulmaane kolba sheekh ma garanaysaa loo geeya marka runtii kala saaridooduna way adag tahay laakiin anigu waxaan ku talin lahaa in marka maanta sheekh loo geeyo oo maanta dee sheekhii uu adkaartii ku akhriyo in beritana bal ay hore ugu geeyaan waxa weeye dee dhakhtarkii ku habboonaa u geeyaa xagga dawada cilaajku ama dawadan dee wadaadadu bixiyaan inta badan waa saliido iyo waxyaalo la ismarinayo waxa weeye oo waxa weeye tobical ah ama jirka la marinayo dawooyinka kalena waa dawooyin la mid a dawooyinka kale aynu afa ka liqno ee lagu mudo ee la cabsiyo waxyaalahaasoo waa dawooyin dee waa pharmacological macnii ishuwaa dawooyin dawooyin farmasiyeed marka dee qofkii dawo u baahay in la siiyo oo u qaato xagga naaxidda waan runtii waa arrin fiican oo waanu aragnay dad badan oo leh macnii qofku wuu naaxaa marka xarun ma garanaysaa dee dhimirka a la geeyo ee uu ku xidhnaado wuu naaxaya sababtuu naaxaya waxa weeye dawadan maaha ta naaxinaysaa
markaa laba arimood baa laga yaabaa in qofka miisaankiisa uu kordho labada arimood waxa weeye horta qofka nasasho helaya oo qofka nasasho helaya cuntada uu cuno dee waa qof macni dhaqtarka yaalo in beeshana uu nasasho helaya qodobkan baa waxa weeye dawooyinkan maanka loo isticmaalaa intooda badan appetite-ka ayay siyaadiyaa marka qofki waxa laga yaabaa inuu cunto intii uu cuni jiray ka badan inuu isticmaalo oo markaa sababta ay noqoto qofka hadduu dee cuntada u korodho dee miisaankiisa waxa laga yaabaa inuu kordho waa sababta ay u lahdaan wuu naaxday laakiin ma jiro kiriin maanka ah oo inta lagu rido qofka ama la liqsiyo markiiba naaxinaya laakiin qofka appetite-kiisa waa siyaadaya nasashadiisa waa badanaysa kadib miisaankiisa waa kordhaya waxyaaba fudud oo ay dadku ku kala garanayaan inay jiin yahay saad xustay iyo inuu dhinaca maanka yahay mise waa ina markaba dhakhtarka lala tacaalo wallaahi waxa anigu waxyaalaha aan odhan karo aan la wadaagi karo imaga dadka aan odhan karo haddaa isbeddel ku aragtaan waxa weeyeen qofka horta haddii hurdadiisii isbeddel ku yimaado hurdadiisii haddii isbeddel ku yimaado oo hurdala-aan ku dhacdo waxa weeye waxa laga yaabaa inuu xagga maanka yahay haddii qofka dabeecaddii qaabkii u dhaqmayey ee ma garanaysaa ama dee uu yahay uu noqdo in qaab dhaqameedkiisi wax iska bedelaan oo qofkii cadho fara badan dagaal fara badan degenaansho la-aan in ma garanaysaa ku yimaado waxa xanuunada maanka laga yaaba in qofkii uu ma garanaysaa noqdo qof qolkii xidha oo soo bixi waayo oo shaqo tegi waayo oo macni waxa weeye dee activitygiisi wuxuusi ay low noqdaan waxaa laga yaabaa inuu xanuunada maanka haya marka waxa weeye kolley aada uma kala saari karayaan soomaalidii laakiin wuxuun baa lagula talinayaa inay labadaba goor hore tagaan oo mathalan aanay noqon qofkii in sanad ama laba sano lagu warwareejiyo ma garanaysaa in kolba ma garanaysaa meel la geeyo iyo ciraaj iyo sheekh iyo waxa weeye habar meel fadhido oo ma garanaysaa la yidhaahdo waxbay u qabanaysaa iyo waxyaalahaas bulshada dhaqankeedu qaababka bulshada ugu dhaqan miyay saameyn ku leedahay runtii waa su-aal wanaagsan bulshada qaabka ay ula dhaqantaa runtii waxa weeye saameyn bay ku leedahayo dee innaga marka soomaali ahaan innaga dhaqankeennaaba iska ma garanaysaa ah kolley dhaqan adag oo iska complicate lah oo waxa weeye aan caawinaynin dad fara badan oo ah bulshada ku wada nugul runtii marka waxaa laga yaabaa qofka isagoo xanuunkii bilbilow yahay in ma garanaysaa markaa waxa weeye dacaayad lagu furo ma garanaysaa macni xataa loo naxariisan waayo la yidhahdo waad siyeelyeelaysaa la yidhaahdo ma garanaysaa waxa weeye waxaanaad samaynaysaa xataa caruurta ay noqoto caruurta xataa ama ciyaalka caruurteena yarida ay markaa qofkii eryadaan macnihii waxa weeye ay caayaan markaa qofkii bulshadii dhaqankeennu waxaad moodaa inaanu aada ugu nuglayn ama u caawinaynin dadkan xanuunada maanka qaba marka qaybba ka noqonaysaa runtii maxaa yeele qofku mar kasta oo la caawiyo oo lasoo dhaweeyo oo wax loo qabto waxa weeye waxa weeye dee wuxuu la dareemayaa ma garanaysaa relief iyo degenaansho ayuu dareemayaa laakiin mar kasta oo lasii dacaadeeyo ama mar kasta oo culays bulshadii saarto isagana culaysku kusii siyaadaya talooyinka dhinaca bulshada la wadaagsa talooyinka bulshada la wadaagaya waxa weeye runtii dee waxa weeye kolley horta waxa weeye ugu horeyn in loo dhega nuglaado dadkaas oo runtii loo dhimirsanaado la ogaado inuu yahay xanuun xanuunada ka mid a in dhakhaatiir loo geeyo in la caawiyo in markaa waxa weeye runtii degenaantiisa iyo wixiisa laga qayb qaato in la saboot gareeyo oo runtii waxa weeye qofkii stresskii iyo qofka haddii jeer markuu xanuunadan dhibir ku dhacaan social isolation buu noqdaa ama social withdrawal oo dadkiibuu uu ka go'aa uu ka dhex baxaa keli buu inta badan doonaa inuu fadhiisto keli inuu seexdo keli inuu la noolaado keli inuu ahaado marka taasina waxay kusii kordhinaysaa culayskii xagga maanka ayuu kusii kordhinaya xanuunka marka waa in dadkii runtii ay maaragtay caawiyaan oo ay bulshadii lasoo dhexgeliyo oo waxa weeye qofkii dee ma garanaysaa laga ilaaliyo kelinimadii culayskii haysa deegaano badan baad kaga soo shaqaysay oo soomaalida ah xanuunkan in badan baad ka shaqaynaysay dhacdooyinka ugu badan ee kala soo kulmay bal nala wadaag doctor wallaahi waa runtii waa su-aal aad u fiican dhacdooyinka sidaa aad sheegtay muddo dhowr iyo toban sano ama toban sano in ka badan ayaan xanuunadan runtii ka shaqaynayay marka dhacdooyin badan runtii oo baraadkale way iga soo mareen
مركا كلي لبا ما صدح بان ايان ايان ان شاء الله ان كحوسي كحوسي كرا وان كو شيغيا صدح عاد دروتي ان ميد waxay ku saabsan tahay in qofkan xanuunsanaya ee maanka ah in aanay saaxiibtinimadiisa iyo qosolkiisa iyo nolosha aan isku halayn lahayn oo ruuti adigoo wuxu qabanaya adigoo caawinaya asagoo kula qoslaya soo ku saaxiibay inuu hadana ku dhibaateen karo in qisadaas markaa aniga laftayda ugu dhacday ee meesha buu hoodle la yiraahdo isbitaalka dhimirka ee buu hoodle ayay ka dhacday een aniga oo waxa weeye halka ku tagay shaqo oo waxa weeye dadkii in daweeraya oo marka aan aniga ay la fadhiya marka laba qof oo kamid shaqaalaha marka in xarunta isbitaalkaasi dhacaday fadhiyaan ee kulbo qof uu soo galayo oo aan reportkii iyo failkiisi iyo wixii akhriyayo ayaa marka waxa weeye nin odayaal soo hor fadhiistay oo ah marka ninkii aan dawada u qorayay waan wareystay warkii baan ka qorayay ninkii xanuunsanayay ee ninkaasoo si fiican buu runtii ee noogu waramay si fiican buu u qosliyay si fiican baan u magaranaysaa in uu dee warbixintii reportka bixinayay ninkii marka goor allaale iyo goor uu saaray mooyaan shoo kabtiisii buu hoosta ka saar labta kabtiisii wala baxa anigan horfadhina si aan isu horfadhina baan isu horfadhin shaqaalahan kale iyo dadkan ila joogaa iyo qaar kale xataa la dul taagtaagan ninkaa may dareemin kabta la baxay kabtii markuu la baxay ee uu saa u qosleeyey waxa weeye goor uu haddana qaaday oo gacantiisa iyo adkiisa isgaadheen ma garanayo waxa weeye wuxuu baa ku war helay kabtii intuu xoogiisa usoo tuuray baa aniga halkaa shafkiis kaga dhuftay laabtay kaga dhuftay runtii waxa weeye in waxaan dareemay culays weyn xagga naqaskaabaan markaa dareemay maxaa yeelay dee ninkuna way ugu dhowaa kabtuna runtii kab waxay ahayd maaragtay culays leh miisaan bay lahayd marka naqaskii baa runtii naqas culays xagga naqaskaabaan dareemay ha runtii waan dareemay igumu dhegin runtii laakiin waan dareemay haddana uu iska qoslayaay waa habiyo uu faraxsan yahay oo inuu wax dhimayba isubaaga waxa weeye anagii nala qoslayaa marka annaga waxay nagu noqotay anfariir marka taasu waxay ku tusinaysaa in aanu qofka xanuunsanaya saaxiibtinimadiisa iyo qosolkiisa iyo waxqabadkiisa aan isku halayn badan lahayn taas waa qiso qisada labaad waxa weeye waxay ku saabsan tahay ninkaasoo kale intaynaan ka bixin maxaad markaa ku qiimaysaa u qortay mise wallaahi dee ninkaasu waxa weeye waxaa dhacaysa xanuunkiisa markaa anigu waan garanayay oo waxa weeye waxaa jira ribootka dee maya ee waxaa jiraba waxa la yidhahda auditory hallucination command hallucination command hallucination waxa weeye waxaanu aragnay imika command hallucination waxa weeye qofka marba amar degdega la siinaya oo la odhanaya qofkan ku hor fadhiya ama qofka ku agmaraya ayaa cadowgaaga ah ku dhufo isdhaaf imika waxaad aragteen dad suuqyada in haddaad aragto qof xanuunsanayo laga yaabo inuu ulsito ama bugsito oo dadka iska dhex maraya male suu dadka u dhex maraya ayuunbuu qof burki hubinayaa qofka waa loo tilmaamo waxaweeye qofkan kaarka cas iyo shaarka casri ayaa macanii waxa weye markaa qofkan command hallucination baa u yihi macanii amar baa u yimi xagga maskaxdiisa ah oo aninka ka horeeya ee shaarka casri ayaa ku dilayo kaasuu ku dhufanaya marka waxaa laga yaabaa ninkan dee markaa uu intii hore wiilo qoslay uu fadhiyey laakiin waxaa laga yaabay in command hallucination ku yimi isla markaana waa ninkan hadlaya waa cadowgaaga iska celi marka dee dawadiisii ku habooneed baan u qoray runti markii dambe ku noqdeen in uu fiicnaa waxa weye wuxuu way ka tagay waladnaada qisada labaad waxay ku saabsan tahay dadka xanuunsanaya dee noocyo waxay ka mid yihiin bulshada noocyada kala duwan aqoon-yahankii bay leeyihiin ganacsadadii bay leeyihiin sheekhii bay leeyihiin waa bulshada noocyada kala duwan marka runtii waana dad ay qaar badan oo ka mid ah ku jirto aqoon iyo ma garanaysaa runtii waxgarad aada u weyna ku jirto marka maalin maalmaha ka mid a aniga oo garowe fadhiya oo garowe ku daweynaya dadka ayaa waxaa ii soo galay lay soo geliyay islaan aada u weyn oo da-ah runtii oo eherkeed wado islaantii waan wareystay
يدحون ميشي كرينين هذا الكيد وحوا هذا السكور يضرب إيمانه يا وتي مركب راد حستيا هاي ذا خلا قفكم مركب دق نغضا خلا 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 آه واه مركب واتيا كوشة كلها حلو ذا قاربا مركب قفكم دق جاره أيه خلا خلا كوي إيمانه يا مركب سلام تي مركب عن ورستي مركب ورستي كذا أما وربحت السكور يضرب إيمانه مركب أهلي ذي بان ورستي ويشي غير إن أي مقرنة خلق الحق قرشد وكتشرته ويشي غير إن أنا حتى عروتي دي أهل كيدي وحد أنا قرنين إن معاني قف كان لتشوغا إنو أهل كيدي هاي إنو عدك لي أنا قرنين مركا ويشي غير مركا مركا يشي غير حنو كيدا وان قرت ودي حنو كيدا وحنو اللي يقانو واسلنا اللي مرشي حنو اللي لادو أما حنو كان إن مكا إنو آيل الصمارد وآيل أتقانو وحويين أساسقة أتقان مركا سيدا الشرعي قاعد أختركم مركه وقفكم ورئيسته إيه وحنوك أنا الله يسكريه حنوك ومركه قفكم قبه أختركم حل دوني إنه وربحين أما فيدباك سي أهل كورا قفكم وقف عين وحاسها يساء ساء مدد ساء معني الدولة على سين يساء يساء يسوق أواد دتك أهل كورا وربحين سيسو مركه إسلامتي مركه أريجو تاك الدولة يا أيان أهل كي مركه دتك أيام وربحين تي سيني سلات الهبلاء ده أنت سيشرتها مركها وح هي ولا الحنوك أساسها قه ها جوابتي تاسو صح هي ودي إيري معني إيري قد يمشي هذا ده إنك الصومال أساسه قبل نقول قال مركها وح كل اللي هو وح هي سلات الأساس قه مركها دود عين كاسة سيدا ورا نغمة حناني سيدا إير سيدا إير تقولي كده ترى ماسي سيدا ولا تعالى سيدا ولا تعالى وياي ويا قبحين ويا قبحين الباب كوي فراوي بحين وحا يسوق لي مركا قفي كحقي واي مركا كومقلي وقتي ثلاث سنين شو قفكر وحا وي الباب كوا نو خدناي وحا وي شو حلك داقد هوستيد وتاغنايو فديهو وحا وي وربحنتيد اي ريبوتكيد اي وحن قولان نغه هريسي لا دخمرو دو ولا سخدي حلكي بو مركا اسغ سو فديستاي وا نين مركا اسغونا دي رونتي حنوسانيا een waa dadada in waxa weeye 4 ila 10 meedo u dhaxeysa waa nin iska labisan waa nin macali aan fiisikal muqaalkiisa guud aan wax badan ka muuqanin oo saameeyay haa oo saameeyay aan ka muuqanin kaliigii baan socdaa waay cidiba mooto cidiba mooto markii aan magaciisi iyo dadisi iyo meesha digi waxyaalaha ka qoray ee aan weydiiyo sababta magaranaysa iyo ku ka cabarayo uu kula soo xiriiray haa ayuu wuxuu u yiri ditoore raaliga ahow inta aanan dhibaatooyada ku sheegan ee su'aal ma ku wadi kara waaye ee markii waxaan dareemay ninkan maadaama inuu su'aal yahay ma cali ruu tashakeegu soo jeestay waan xiisay su'aashiisi waxaan ku dhahay waad wadi kartaa wuxuu yiri ditoore waxaan ku su'aasha ku diray waxa weey salaatii ugu horeysay ee inta badan waan maqlayay buu yiri een wixii idin dhaxmaray adiga iyo qoladii islaanta wadatay waan maqlayay sidii aad ula macaamishay waan maqlayay sidii aad ugu sheegtay markii dambe ee warbixintii ama feedback-ii dambe ee aad reerka siinaysay ee marka laakiin ditoore erey yaraka kambuur erey yaraka kan ayaad isticmaasha oo laga yaabo inuu dadkii eelka ah ku sii abuuro marka in ee magaranaysa uu dareenkooda si aad ka gaxgeliyo marka erigaas marka aan wax ka weydiinayaa marka markiiba waan dareemay waan runtii aad baan ugu soo jeestay waan dareemay in qofkan inuu yahay qof aqoon iyo garaad iyo garash ku jirto waay marka erigu sheegayna waa erigi asaasi ah isaga ay sheegay dareen aan weydiiyay baa waan weydiiyay waay waxa ku wuu yahay waa si wanaagsan bilaad ku kala faa'iideysta eriga la isticmaalay waa ii sheeg wuxuu yiri in asaasi أيات كتير. واي. وأنا أروح إنجليز ساكي بيقولي إن إن سوسفرني مدة دير بالله نورا حنون اللي بركة آد بانو أخري بيقولي مركا دمشق يدو وارو تايو أفسمار جن هو أساسق. لكن هادنا أساسق إن لقى واحد هو يرى ككمل. واي هاي إما تستعملش بيقولي إيه رجع إيه كفضوا ك مقرنا صار للدفن أو يعني كي يرى إن في عن ما تستعملش رنتي أرنتي أضرب له يا أبي نكي وحن أقعدين ودي قفي هاي رنتي معني هي دي وحفاي أقول له حلقة فاي سكر مرة أقول لي ودي أرجو إن أنا أتذكر في الباقة سيا وواحد أرجع واجب وقع
وأنا تجدد أشياء يحنو كان يسيق فلا معامل يعني دنيا ودمشق يعني أنا أساس خوب أنا أنا هذا معاون كرتايو أدو مقرن سائل إيري بحكي كله والله أنا حارن لهابوري نيو إن إنا إنا استعماشو يقرا نرفياش يقرا شرا أي اسم بدل كويبي مركز لا تقرا شرا دي بس نتي نرفياش يقرا شرا دي بس وحسك بدلين خلخري مركز أتلا تلاهو رنتي وحنا الكيونو يهي إري رنتي فائدة له كرفضت كي الاستعمال يهي رنتي إلا إمكا مالتي كدي مال استعمالي رجل أساس وحنا استعمال كلمة دي أقولك عصير الشيء يا هيد نرفياشي كرشلة أي خلق أي اسم بدي كوي بخلق كوي بين واحد وقف عايك أي عايك وحنا عليه صاير ها وحكرا عتشيب هاد نكن يسقى يسوي ذي ماي يعني نكرونين يجلسوا كريمي نن يسقى يسوي كوز دولة حتى هو ستي كونسلتيشن أمر الله تلين وبيليمي دولة ما دام وحول اسم بدي حاجة مرجع كريمي فاملي بروبلم يدد كي يصمر يصير هروش شيء قد نقل كم بس كأثر جيها وككية وحول هالك مرجع كريمي ده وحولي الظروف فر بضم بالله كل ماي مرجع وحولي وان يرى دولة دوس كده أما قياس تي ميليغرام كل حاجة الله يقول صغري مخرج السن كرابي يقولي مي مرجع ما إن تاس تلاهم يقولي مي الدولة يسوي وحول سياحنا كيسوي قانني الدولة سلوستي waax laga yaba سلاس ترددت وحنو بهذي بقول الدودي إيران من اللي قرب كي ملاقين كبدلوا بهان هاي سلاس ساكو بيم إجلات تليه هالك يودي كله تليه وين قصة كله قصة صدق هذا الحس كراه وحوي وحكوس أبسط هيدو كل أقول أنت تجانك هذي شيء وين أما قفكم مركو أقوم كستو ليه هاي أما سكسوم تعلم ليه هاي إن دجاجك ومعني بالشيء دجاجك هنا رات كويه لا كرتوا أما ما قرنا سو حيالها قار أي كهري مكران عقب هذا حق الدجاجك أي كهري مكران أما تاريخ النقطة من دجاجنا النقطة إن قصة لو حي قال عذرون تي لاس عارض أي قال عذري إن مركها إسلام باين نحن سنية أو حق ما كابي كنتي إن كواي لا دوري اللي باتشير إن شقالة مركها إن دورة باي لفديا أو إلى المقرن السادية ريال لاس عانود أو معنيه أستاذ كان عن شو من هاللاس عانود مركّك الشقيه إن كي مركّي عن يورست عن كبر مجلسي يودادي سي يوحسي سوّر بحب بدل مجلسي واي أو سي واي سلان هو يدي ودي أيان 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 اللي إنا كان كورن إنا كان مقعد مرة يده ده المشرع ها مركّتلي أي واحد ويدي سؤاله إنا كان حنوك مدين تيلك مدين إمسا سنة مدين تيلك بحنوك هاي سيان وح سابتهم عليه ده مدده وحنوك نوقف كانوا قبي سلاتي روتي سؤال يرفض بيسي سي ودقاكو سابسن وعي سلاهي ده وقرانيه لكن مركي أنا عقبت يقول نقطولين عنا ودقا شوائي سلاتي وحا يقول تلي هويو إنا كان سلاتي هو نضع لها سنتكي هو نلا سنتكي هو نلا أيال هلا أيال هلا وعي وسنتكي هو نلا حرب كوب العام هو نلا دي بسهم وده مرك أنا ومرك بسوم اللي أنا هان سنت هو نلا إلى يوم روتي أنا وعن معلي مرك أما قرينا يجي أما خبرتك هاي استي أما مقلية متشر ويوات كات هي سنتكي ده دوريش كي حنوك وارو بهانة مدة حنوك هاي ويوات كات هي إنان إسلامتي سنتكي هو نلا محوها إيه ورادو اسلام مركان وي واد كاتين ان اسلام تورتيدو كو ويديه شقاليه كره مركا سندكي هونده ميل الله ايي ميل انو قادو ايان غران وايي هاوشيدي ايي ورايسيغي ايو معني ان داوينتي قفقه ايان اسكا سي واتاي waxa weeye in baaritaanki iyo wixii kale ee daxan ku baahnaan qofkii ma garanaysa u sameeyay markii islaatiiga baxday ayaan isla war hadaba imi kugu dhacday ayaan hadana mar labaad kugu dhacna de waxa weeye aqoon kororso oo balweydi in shaqaalihi
شغالي هيبا ويديار وربر سنه كان هو نظرك اسلاتي لو قلت لي بالكور رمى وحي يقول هذين دقاك هنا لتشوغلو سنه كي هو نظر وحا لوغي قالنا سنه كي اي قف سومالي لان اي تيمي اما اي قف ستيلا صحانوت ايا دد بدن او كميدو دي دقانا دي اي مقارنة سا دد كاسي وحو يقالنا سنه كي هو نظر هل كاسا دي مركا ايقا صوب حدي عن سنه كي كو اقوصي اني سنه كي اوتشيدو marka kulli fulti dhacdooyin farabadan oo de kala way ka soo mareen oo waxa weeye in waa in hadda waqtiga de wan wada kala in badan baan wada karnaa gabagabadii qisada ugu dambeysa waxa jirtay mid adigoo dadda weynaya ku yimi isaad hore iga sheekaysay oo ku yiri inta kitaab ama buug halkan yaalay ma kana de wala iga daya qisada qisadaas waxay ahayd imkan xasuustay qisadaas waxay ahayd runtii yara qisa kale ayay ahayd yara laascaanood bay ahayd een maal maal ma kamida een ayaa anigu in OPD ga caadiga ah ku jiro oo dadkii bukaan socodkii daweynaya ayaa waxa weeye waxa la keenay inaan aad iyo aad u dhibaateysan oo irka maraysa oo dad badan i qahayaan oo waxa weeye xirxiran oo waxa weeye deedhi badan ka muuqato ayaa la soo ayaa la soo galiyay een markii ay meeshii may fariisana halkan in sariir halkan oo sariirti in tan qofka dadka lagu baareey examination barka ayay halka lagu yara tiriyay oo dad dad baahaya ee markay sidaas ay wajigeeda ku dhacay ayay xaqeeg u soo dhaqaaqday inanti waa waxa horteeda yaala buugaag aad u fara badan oo referral buugaagti referral keda xulada dhimirka iyo waxyaalahan aan magaranaysaa u isticmaalay ayay hor yaala oo aan wax ku qorayay oo aan magaranaysaa waxa weeye aan ayaa horteeda yaala buugtii bay waxa weeye dhowr buug bay buug badan bay ahay kuwi bay qaaday si halkan dhigtay si qaaday si halkan dhigtay ma hadasho cudna ma baalis way qaaday halkan dadkiina way hayaan gaar ba ka hayaan marka waa bay soo daayay waxa weeye day way hayaan way dadku way taagan yihiin laakiin marka ayda gacanta ku qaadaysa way qaaday halkan ay dhigtay way qaaday halkan ay dhigtay way qaaday halkan ay dhigtay way qaaday markii ay buugtii dhameysay ayay tiri bal bal balka ii keenantay ay daweey gala doonayaan inay leeyahay waa dhaqtar markaas ay waxa uu qoray markaa een markaasay la waa dhaqtar oo waa sidaas oo waxanada sidaas maamanka uu ku daweynaya markaasay tiri bal waxa buug hor yaala bal waxa buug uu haystay buug hor yaala kitaab kale ku jirin shoo waxaan ka baaris waa kitaab markii dambe inantii waxa weey waan si wareystay inaan markaa imka xanuu ku cusub yahay oo waxa weeye wadaadada oo hablahan diinta sida fiican u bartay bay ahayd marka waxa weeye shan waxaan ka baaraysaa waa dee waxa weeye waa aqoontii iyo maganaysa qofna runtii dad badan oo kamidi wixii uu qaban jiray ama wuxuu ka shaqeyn jiray marka xanuunadan maanka ku dhacaan raad bay ku yeeshaan raad bay ku yeeshaan oo ku yeeshaan oo dadka waxa weeye dee dad badan xataa akhlaaqiyaadkoodu iskaba liito marka xanuunsadaan sidii iyagu akhlaaqiyaadkoodii loo waxaayo unbay ku magaraansa dadka qaar diin unbay akhriyayaan iyo qur-aan iyo aayado waxun bay akhriyayaan magaranaysa oo ay ku xanuunsanay marka waxaa jira ba kitaab kaliya ma hor yaallo markaasay dawo soo doonta iga saara iga kaxeeya marka taasuna qiso kale ahad runtii oo waxa weeye dee markii daweyki waanu qoray oo waxa weye insha allah waan daweynay ugu dambeyn haddii wax kaloo qiso ay jirtaad nala wadaagsood noo raacin kartaa laakiin maxaa fariinayaa dadka wallaahi qisooyinku way iska fara badan yihiin oo dee qisooyinku waxa weeye horta runtii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah waxyaalaha cajiibka ay dhoono dee ma bulshada kala duwan ma deegaanada kala duwan ma dadka gobollada kala duwan qisaskan aan kuu sheegaya ee igu dhacay ee runtii igu dhacay inta somalilanta qiso keliya kuma jirto qiso keliya kuma jirto deegaanada wixii adigu buu hoodle loog iyo laascaanood iyo loo gaado ayay ku dhacay oo ninkan aan ku leeyahay dee nambarku igu dhuftay buu hoodlu ahaa islaantan tiri sanadkii hunad ahaa buu waxay ahayd laascaanood bay ahayd inanta laascaanood bay ahayd ninka kale ee yidhi waxaad isticmaashay garow ahaa waxyaalaha kale igu cajiibkaad waxa weeye maalin maalmaha ka mid anigoo maraya cusbitaal dhimirka ah oo dumar ah oo ku yaala gaal kacayo kormeer sameynayo oo baadhayo oo macnii waxa weeye ay dumarka saa u safan yihiin oo
معاني وحوي دادت كي شقارها هي لقاطيرتي بس بتعرف كأنك عن تكوها يسي معاني قفل بيجو ورا ما ينفير كيس يو حسي أيه إنه بقى عن تتاكتي إلي تبركي قاعد تتاكتي إيه أي من قرر الساعين أي أيه تري جتور على دمو مبهلي دمو حين قري دمو مبهلي إيه عتك هاجم مبهني وحكي لك هاجم مبهني وحوي كلية وحن كدوريا إن معني عاوة في الصحبة عاوة في الصحبة بري وصلنا قرية ويا أبو فاملي جاي جاي شو جم يراهن إن كارك عبيان كوف الصحابي شو جو وحوي ما معني ملفوق بلاك هنا إن مركبوا أنا أبو ويدور ما فاملي جاي جم ما قالوا تجلس تلمي مد كيلين لكن وحوي يدد بلا أدوار ونهو وحوي وحن وحوي للعبة ماشي نقاش للآن أيان هايس أيان هايس مركانين هلا مركان وحوي أنا قوي اللي في الصحة مركان روتي شقاليه كله ويلي يابي رود معني وح قريب كل نقطة لكن أنا أبو وحن أوجا هيو أنا قول له إن حن لغة قارئ ما قرنا سايين هاي برسك شو قالت يو قف قدرين كود وقعدوا كعه ورجع ضمر با اسم الدل فربضنا وقهر العادي كوك كل عه مركان لقي يا باين وقف كاسو قف كله شين سجيس ويرينا يو قف صرا يو ما قرنا سا لكن دتك كله ويد الله يا بي مركي دمو روش الرحي وين أنت حنوك كده يصاب تيو تلي يو وحي على الدودة السينة يو حي ولا وروش الرحي مركان نكنا دلبنا سلفت الدو أدي لقدر دجلا إن معني وحوي تروي كلاسينة ما تهدي فاهمين إن والله ده هذا وتمر كله دوية للدوية إن وين ولا كسيت هذا جوركو جوركو وحي على حد يصير شرعة إنه يروش تيو حي على قف كده ومعني قف كده مي وكده لكن ده واحد نقوله ساقول كده إلا قف كي قف بالعاده نقف حنوصل يا واحد أرتل نقوله سأين ده عاد نقف في رصد وحوي ده قف كي هديو بوكسلو ده وحي على حمر هذا وتلاقو قمر أيوه يبصدو قمر يسو دي قريب وكان نقول يا قف كي إلا رهيري أو لدتشي أو مقرر سالة نفسي ذاتك مركز وقاتين حنون خيام الدودون باسيسان وواف الصحدان مساء سيابك لو ما عمش مركز لو قادو كل يدي قف مركز لو قادو حنون كيس لو قادو دير لو قادو نوع حنون كهية وحا دكتور كده مركو أقول له يا وحنا سكت ده يارو قرر الدودي كوه بورد حنو كاسه والدودي سأهيت هاي الحنو الذي ما كروه كله دويهين دوي كي ما كروه كله دويه مركا دودي وكره كم في الله مركا تلوي نوع على الصين يا وحوي يقف كي إهر كيسي خاصان فاميلي كيسي يعدي كلك عنده كويسي سو ولا رقم يان مدة دودي الصين يان مركو بوكسدو مقارنة سو حيي ليان إنا مركز إنا دكتور كوسو عليان ودي فلو أب أماك ورحين دكتور كي مجانا سا حاله قفكو حلقة بقينا مدو دي بلاع دودي وضو يصنع حدود ضارو وضو مدة دير وضو وأنت دوي ككلية حنودا كلا لو وضو إيك دير أيا لو وضع مركا دي ما دودا والله بس هي لكن تروي فربضن يصير لو رنق بي يو وحوي يو إيه وح فربضن بع الله أيا نصينا نتذكر إيه الكيس بس هنا هو ودمين محات هل كان هذا وقت تشانس كفايس تلوين كأب؟ إن كنتي إن أريو كفايس تشانس كان دي تلوين كو إن وحن كنت لي لها بشدة إن قف كستابا هير كي وحو قبل كرأي إنه تدك عاويه وكنتي تدك لو قاعدين هي تد فربضنا عاومين وقبهن هدي أهان لهيد حكومة أهان هدي أهان لهيد مقرن إسا بشدة كلا أهان لهيد هدي فاملي أهان لهيد تدك نوا تدك نتير دبن وأدد ما كودي وحوي حنون هذا كله مثلاً قف بهدي وبيرك حنوك كده عو ده واحد لقي يبغى إنه يسوق يسوق أو يسوق يسمامله أو يسوق دكتور كيت المعاني نلش يسمى المامله هدي معاني وحوي المقارك وحنوك كده عو نلش يسقى وضنية لكن ده كان وحوي يجو اسمه مامله كرانه ده مشين كي شركة النبي إنه وده مسكح دي مامله أيه وحوي أيه حنوك كده عيا مرك عرنتي إن بوشدة العاوية إن معي لوا ضد نبر سنادو وعاوي قفل با سدو وعاول لها وقايب قادر لها عرنتي لوا مقرن إسا لوا جوا ضاين قايب قاتو سلام مرك عدي الدولة ديو ضد كمامل كهيانا عرنتي بكاي وقادان إن سبد الوين حق التردي وحنوك كوي بيو ومد فربضني أي مارت ما لي ما أتقدم إسا وحنوك ودبل سوق كده ليو سلام مرك عندي عيتهاي إن وحوي لوا قبترنتي
وحوي اللقب تو وحوي ديرنتي تدك العاوين كل وحوي يين ديرنتي يين وا وبرنامج رنتي وحلاقي يا بعدي ورئيسي كانوا وحن يين تن أن إمك هين دم وحوي وكل واتروين أنا نسوي كذي ولي ببعضه يين مقارنة صحافة رنتي أنا أن أضن وهم بليني رنتي سي بي أو رنتي ناوشن برنامج كان لقي يا بعدي إنه طبعا نفعوا يين نلسو وداقي مركها وحن كتلي لها يين معالي برش يين ورباهين هذا كلنا أيه قلنا ديا مقارنة ساكي بقاطان أو أي برباهين تو يورياشة يا صحافة دو أي رنتي أدو أديجان أما أدو قلوا بكريان أما أد مقارنة سا تدار فربضنا يكون بحيان يؤدي جدا تكن معاني حنصلي ما دام يهين ضد معركة يهين لبن وأنتن تولى شيء كرينين دودي كرينين برلمان كعود كل هين كل ياش عود كل هين يهين معاني وحوي قف يسوى حنصلي يو قاتون يا يانو كورن إنه حسي ودا قاركود يهين معاني مركا وحوي رنتي إن العاوية ودي رنتي الله يهين مقرنة سا دي قرنا يهين CBA نتيجة CBA يورياشو ده نرتي وان أمهات مقيا ديارنا وانونا هاي إنا مقرنا صار رنتي المركزية مركها وضم بابا عن لو ده أجنو وان قبلنو وعي جلين يو برمابتشيو يو معني ورسيه كوسابسا حنو نظر مقرنا صار رنتي المانكا ورنتي مانتا عن إيه دوني دكتور أنت جلين بالوده بالوده حسيت قاعد كوا كلا برشيد كوب بدن dadkii waa dan yar dhaqaale ma jiro ee dhibaatooyinka qoysasku way badan yihiin wixii maadaama bulsho burburtaynahay oo bilaa dowlad dhowr sano ah arimahani ayagu qayb inta leeg ma qaataa wallahi runtii horta waa mowduuc dheer oo runtii balwada iyo hawleheeda iyo sida aanu kan ula taa wala wala farqashay sayo wala macaamishay sayo uga qayb qaato runtii marka waxaan ba jiraan lahayn in marka hata mar gaar ah oo runtii bulshada looga faa'iideeyo oo aan marka waxa weeye balwada iyo noocyadeeda iyo qofka si wala maayeen wala falgashay iyo waxa ku sameeyay iyo raadadkeeda iyo si loo daweeyo iyo runtii aan marka aan mar gaar ah insha Allah ka dhigano laakiin qayb ay ka tahay aniga hor soo sheegnay balwadu qayb ay ka tahay xanuunadan maanka oo waxa weeye calaaqada hadaan hata kamid ah in waxyaalaha keena waxa kamid ah waxyaalaha dabka ku sii shida ee si kordhiyo oo qofkii waxa weeye hordalaan buu keenaysa wuxuu odhan markaa insha Allah ka hadlo doonaayada soo xanuunsanaya markaa aad ku arkayso magaalooyinka wax badan arkaysa isagoo ama qaad sigaar waxaas uu ku foogan wallahi iyo in ila hadda ee waayarnimo aanu leenahay qofka xanuunsanaya ama maanka laba shay kama xanuunsado laba shay kama xanuunsay laba shay uu ku waxad moodaa inuu uu diran yahay oo uu raadinaya lacagta iyo balwada maxalan imka qofkii xanuunsanayay mar ku yimaado isagoo gaajaysan hadii aad maarto cunto aad u fiican oo aad hilib iyo cunto aad u fiican iyo qaad aad macnaheedu super barbardhigto waxa laga yaabaa in cuntadii kaaga tago qaadku uu qaato oo qaadku uu qaato oo tanada marka tirada cuntada uu ilaa dooni maayo marka lacagta iyo qaadka hadii jeer waarno waxa way raadinaya weyna urursadaan laakiin waxa way cuntada laga yaabaa marka uu gaajaysto halka ay ku qabato inuu wax ka dhadhamiyo ha ha marka waxa weeye dareenkoodii iyo de maskaxdoodii iyo neerfayaashu wuxuudiba la falgashay oo that's why baanu waad ku xiseenaya barnaamijkeena xeel dheer ee oo aanu ku eegno arimaha dhacdooyinka la xiriira arimaha bulshada waxa todobaadkan marti noogu ahaa Dr. Aadan Axmed Daahir oo kamid ah dhakhaatiirta waaweyn ee daaweynta maanka ama dadka dhimirka ka xanuunsanaya deegaanada Soomaalida oo deegaano badan oo Soomaalida ay degan kaga soo shaqeeyay waa anigu Cali Fahad iyo kamaradii Said Faarax iyo farsamadii engineer Cabdirasaaq intaan ku kulmayno barnaamij kale nabadgelyo mahadsanid doktor
واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا